بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxa aan ka hadlaynaa maxay dadka waaweyn ugu nugul yihiin cudurrada mar waliba hadii ay cudur dilaacaan ama hadii la sheegaba cudur inta badan waxa la yiraahdaa waxa u nugul dadka old age ka ah ama dadka da'da ah hadaba waa maxay sababtu maxay tahay sababta ka dambeysa sababta ay dhalinyaradu cudurrada iskaga difaacaan maxay tahay dabcan inteena badan fikrad waan ka haysanaa balse waxyaabaha qarsoon ee ku jira ciwaankan aan rabnaa in aan soo bandhigno ugu horeen dadka da'da ah mar walba waxay u nugul yihiin caabuqyada taasna waxaa loo nisbeeyaa jawaab celinta difaaca jirkooda yacni heerka difaaca jirkooda oo gaarsiisan yahay ayaa loo nisbeeyaa taas oo ka dhigan in jirkooda uusan awood u lahayn iska difaacidda caabuqyada inta badan dadka waaweyn waxaa la soo gudboonaado ama jirkooda waxa uu soo qaatay marxalad nololeed oo dheer waa sax qofka waqti badan ayuu soo noolaa taasna waxa ay ka dhigaysaa in jirkiisa qofkan uu difaac badan ama dagaal badan uu soo galay markii uu qofka waayeyn noqdo difaaca jirkiisa waxa uu noqonayaa mid aanan awoodin in uu weeraro microorganismka jirka soo galaan in uu iska celiyo wax waliba ay weerar ku ah jirka bini'aadamka haddii aad si fiican u fiirsato immunity-ga ama difaaca jirka waxa aad isleedahay qofka bini'aadamka ee Ilaahay ayaa ugu talagalay in uu asaga jirkiisa isdaweeyo marar badan daawooyinka la siiyo bukaanada waa wax lagu xoojiyo difaaca jirka si difaacina uu isaga celiyo waxyaabaha soo weeraraya ama difaaca si loota mararka qaarna waxa daawooyinka ay ka dhigan in immunity-ga la taageero immunity waxa uu iska celin karaa laakiin wuxuu u baahan yahay taageero in la taageero immunity-ga oo gurmad loo fidiyo waa ciidan goob dagaal jooga oo kale oo yaraaday ciidankaas yacni ciidan kale ayaa loo diraya marka immunity-ga marka aad fiirisid waxa isbitaalo dhisan waxa dunida dhaqaatiirta sax maray waxa isleedahay waxa kaliya ee ka muhiimsan waxa soo dhan ee aadanaha inta badan difaaca waa immunity-ga sidoo kale dhaqaatiirtu waxa ma qaban karaan hadii immunity-ga uu dhinto taasi marka waxa ay na tusaysaa oo cadeyn buuxda ee u noqonaysa awoodda Ilaahay iyo xikmadiisa sababtoo ah waqti badan iyo juhdi badan waxaan ku bixinaynaa in aan barano cilmiga caafimaadka waxaan ku bixinaynaa xubin walba oo jirka bini'aadamka kamid ah in aan barano hadana markii immunity-ga qofka bini'aadamka uu dhinto ma awoodin in aan ka difaacno cudurrada ma awoodin in aan daawooyin siino oo qofka uu sii noolaado tusaale inta badan AIDS-ka qofka markii uu ku dhaco xitaa hadii uu dhalinyaro yahay waxa uu ka weeraraa difaaca jirka sababtaasna waxa ay noqotay qofkan in aan daawo loo heenin hadii mar difaaca jirka la weeraro oo difaaca dhinto macnaheedu waxa ay tahay dhakhtar waliba ee dunida ku nool inuusan qofka daawin karin waxaan la yiraahdaa HIV waxa loo yaqaan human immunodeficiency virus waa viruska weerara ee dila ama daciifiya immuunka ama difaaca jirka aadanaha marka hadii xaqiiqda dhabta ah ee nolosha aad u fiirsato waxaad ogaanaysaa ama waxa aan ba arkaynaa in noloshaan ay tahay nolol maamulkeeda uu ka sareeyo wax walba ee anaga aan indhaheena aragno sababtoo anaga waxa aan diraasaynaa cilmiga caafimaadka waxa aan juhdi badan ku bixinaa si qof bini'aadan u badbaadi lahayn waxa aan waqti badan iyo aqras badan iyo dadaal badan aan u galnaa cilmiga caafimaadka balse taas waxa jirto arin ka weyn oo hadii arimahaas ay dhacaan anaga aan ku soo dhacayno banaanka intaas waqti iyo juhdi aan bixinayna oo aan noqonayno dad aan waxba qaban karin waa waqtiyo badan waa dareemi kartaa waxa aan ka sheekeynayo dabcan dadka da'da ah xaalad waliba ama cudur waliba sababta ay ugu nuglaanayaan waa in uu daciifay jirkooda waxa daciifay immunity-gooda ama difaaca jirka bini'aadamka autoimmune cudurro la yiraahdo ayaa qofka ku dhaco mararka qaarkiis gaar ahaan marka qofka dhiig lagu shubo ayaa laga yaabaa in cudurkaas ku dhaco autoimmune qofka marka uu ku dhacana autoimmune-kana inta badan waxba laga qaban karo hadii qofka uu ku faafo jirkiisa tusaale hada dhiig qaldan oo kale qofka marka lagu shubo jirka bini'aadamka waxa uu bilaabayaa in uu asaga isweeraro in uu asaga iscuno autoimmune ay ka qaybtaa marka mar waliba noloshan aadanaha ah waxa ay naxtusaysaa ama noo xaqiijinaysaa in ay jirto nolol ka awood badan halkaas aan ku soo gabagabeynaa cashirkeena maanta aad u mahadsantihiin